بسم الله الرحمن الرحيم maanta magaalada muqdisho waxaa si rasmi ah uga furmay shirkii golaha wada tashiga qaranka Soomaaliyeed oo uu shir gudoominayay ra'iisul wasaaraha xukuumadda shirkan oo ay ka wada qayb galayaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu ahaa shirkii uu iclaamiyay ra'iisul wasaaraha waxaana looga hadlayaa arrimaha la xiriira dardargelinta doorashada hufnaanta doorashada iyo sidoo kale sidii doorashada loo jadwaleyn lahaa isla markaana maaragtay loo qaban lahaa doorashaduna dalka ay ugu noqon lahayd tii maaragtay looga gudbo xaaladan waxaana inta shirka uu socdo guddiyo kala duwan ay la kulmi doonaan golaha wadashiga qaran dadka u qorsheysan inay la kulmaan waxaa ka mid ah daneeyayaasha maaragtay arrimaha doorashooyinka oo ay ka mid yihiin wakiilada beesha caalamka waxay sidoo kale la kulmi doonaan midooda musharaxiinta maaragtay xubnaha matalaya waxay sidoo kale la kulmi doonaan qaybo ka mid ah bulshada rayidka si ay u dhageystaan maaragtay tala soo jeedintooda la xiriirta doorashooyinka marka shirkan runtii waa shir aad u ballaaran oo aan filayno inuu maaragtay soo gabagabeeyo arrimaha la xiriira iyo arrimaha ku gadaaman guud ahaan saxiitaanka doorashada ra'iisul wasaaruhu iyo dhammaan golaha wadashiga qarankan waxaa ka go'aanay inay shirkan ka guulgaaraan sidoo kalena lagu xalliyo oo diirada lagu saaro haddii uu jiro meelo lagu kala arag duwan yahay marka waxaan rajaynaynaa shirkan inuu noqon doono mid guulaysta oo ay maaragtay ugu dambeyntii ka soo baxaan qodobo wax ku ool ah hufnaanta doorashada iyo in doorashadu ay sii socoto.